ciidamada s s c oo howlgal qorshaysan oo aad u culus oo ay ku qaadeen xerada gooja cadde iyo agagaarkeeda waxa ay ku soo qabteen mid ka mid a gawaaridii jaadka u keeni jiray ciidamada somalilan ee ku go'doonsan xerada gooja cadde isla markaana howlgalkan ayaa warar kala duwan ka soo baxaya saraakiil ka tirsan kuwa jabhadeynta gaarka u qaabilsan ciidamada s s c oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid ay ku bartilmaameedsanayeen dhammaan baabuurta sahayda u qaada ciidamada somalilan iyadoo sidoo kale lagu raajoogay qaar ka mid a saraakiisha ku soo hogaamiya madaafiicda magaalada laascaanood ee gobolka sool gaarigan oo ciidanka s n m ee ku sugan xerada gooja cadde u keeni jiray qaadka ayaa shalay gelinkii dambe ciidamada jamaahiirtu waxa ay ku qabteen magaalada guumeys halkaasi oo howlgal dhabagal ah ay ka sameeyeen sarkaal ka tirsan ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay iyaguna wax khasaare aysan ka soo gaarin baabuurkana lasoo waday oo iminka la keenay magaalada laascaanood ee gobolka sool ujeedka ayaa ahaa inaan gacanta ku dhigno qaar ka mid a saraakiisha nagu soo hogaamisa madaafiicda laakiin nasiib darro si dirqi ah ayay nooga badbaadin baabuurkii jaadka u keeni jirayse gacanta ayaan ku soo dhignay oo innaga ayaa xilligan gacanta ku hayna waxaan ballan qaadaynaa in aan gudaha u geli doonno xerada gooja cadde maalmahana soo aadan waxaan hubnaa inaysan lahayn difaac adag inay aad u baqayaan ciidanka somalilan iyo inay yihiin ciidan aan xilligan kalsooni badan ka haysan dhammaan furmaha dagaalka oo shacab la shaqeeya aysan jirin waxaan ku sii dhiirin doonnaa inaan wadno howlgallada bartilmaameedsiga ah ee saraakiishooda iyo dhammaan baabuurta sahayda u qaada aan dhammaan gacanta ugu soo dhigayno ayaa la yidhi waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli shalay garaad jaamac uu ku dhawaaqay in digniintii ugu dambeysay uu siinayo ciidamada somalilan ee ku sugan deegaanadooda uuna ugu baaqayo in ay isaga baxaan inta dhiiggooda uusan quban oo qabuuraha dushooda in aan lagu heshiinin iyadoo ragga uu nool yahayna uu heshiiyo oo isgacan qaado laguna kala tago meesha hase ahaatee somalilan ayaanan u muuqan in meelna ay uga socoto deegaankan iyada uu ku doodaysa in sool snaag iyo caynba ay dhulkeeda tahay oo meel ay uga baxayso aysan jirin shalay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi wadahadal uu la yeeshay dhinaca beesha caalamka gaar ahaan dowladda u k ayuu u sheegay in ciidamadiisa meesha uusan ka saari doonin sidaa daraaddeedna ay tahay in puntland cadaadis lagu saaro in ciidankeeda ay kala baxdo dhulka s s c markaa wixii ka dambeeyana laga wada hadli doono waxa ku saabsan sida uu hadalka u dhigay laascaanood iyo xaaladeeda dagaalkan ayuu tilmaamay inuu yahay mid u dhexeeya dadka deegaanka oo uusan ahayn mid u dhexeeya laba qabiil oo doonaya in xilligan ay dagaalamaan somalilan culaysyada ugu haysta aad ayay usii kordhayaan iyadoo hanjabaadaha dagaal ee kasoo yeeraya garaadada guudna ay yihiin kuwo sii laba qarxaya waxaanu kormeer ku tagnaa anigiyo barasaafka gobolka sool tuulooyinka ku yaala laamiga ee hoostaga degmada booxame iyadoo aanu kasoo bilownay ilaa burowadal waxa aanu halakan aanu maanta kormeeraynay oo eegaynay meelihii ay ka guureen taliskii soomaali diidka ahaa ay ka guureen oo meelahaas oonoo aada uga shakisannahay inay miinooyin iyo wax ku aaseen halkan aanu taagannahay waa goobi la baxay bardaha uu ka hadli jiray nuux taani saad u garanaysaan waa bardihii meeshaanu hoos taagannahay meeshaasaanu saaanka maanta kormeer ku samaynaynay barasaabku nagu weheliyo runtii waxyaalo badan baanu aada uga shabaqaynaa inay dhulkaa miinooyin ku aaseen waxaan rabnaa kormeerkaa ka bacdina inay hay-adaha ka howlgalaan miinooyinka baara oo lasoo baaro oo laga howlgalo runtii dhulkaas barna dhirtii way jareen oo waad u jeedaan barna waa waxaysteen waa dhul maaragtay dad aan lahayn ay maaragtay ka shaqaynayeen oo maaragtay baabiiyeen waa xaalufin deegaan oo muuqata waxyaalo badan baa marka rabaa in laga qabto geedkan maanta aanu joognaa waa geedkii taliska u ahaan jiray tugaraq argagixisadii somalilan waa geedkii nuux taani uu odhan jiray madaxweyne muusow 54 kilomitr bay noo jirtaa garowe halka kan 6 bilood ka hor buu ka hadlayey isagoo le garow waanu tegaynaa maalintaa nuux taani waa u sheegay waxaan kuhi nuuxow bishii 7-dii bishii noofembar nuuxow wax yar baa ka dhiman intii shacabku kuu godoodi lahaa kalluun bad ku jiraana waa tahay
ان مانتا وحن لها دتك له قوش عاد محيو قبح وان قوش عاد لوغو سهر وان والقوش عاد مانا يرهبنا وانا كتاقان الا موسوي ليش يسا ودتك يدالك مبوابي حان تيدي مداس مساكين تا وكورو ريي ودي بي لا انو كدلو الا انو الله انو متكستو وحسمو دي او وحسب دي يمتكستو كبيرسن اما برعاها تشوغي اما هرقيسيها تشوغي اما قبيلها تشوغي ولي دبضان بان نوارد من او كوي كبرية او باهن اللي قد له قوش عاد قوش عاد دان خصها رو يو نبض قبا يسكع الران برعية هرقيسي نبض قطقان عبا كمان نان فايدين وين لو وضع عرادات كدور كبغول غفها اي كود دلين اي كحولان شرين دادك هل دورك هل اسعانو تكود دلين وين وي والبا وي والبا وين لدلا تمن سركالي يطبان وحسمو دي وين سفع عن لوغو يا برعية هرقيسي وين قاد لوغو يا قبيلي وان لان هاي موسو سيد هالك جيت كان سنت كيو هاري نوفمبر شوكتي ساد وقتك تهالك كان مانت هادو مغنت هاي بعد غم قران دون تاد مان نغم الكسول دم نغو سون نغن ميسيد انتا وحان ربا انا كدرو ساق وحا كواشين عبد الساق خليف من اللي راهو قامية وحان ربا انا نوشاقو ورا عبد الساق مركو يدلو تشوغينا ربطان كدد كسود كلو تشوغي maanta rabitaanka dadkiisa guudka ga tagay ee dadkiisu haday maamul goboleed noqdaan SSC ina iyagu madax ugu ahaanaya haday Puntland noqdaan iyagu madax ugu ahaanaya sidoo wadiin sheegayna abid iyo dibdambe isu soo noqon mayno waxaanayna kama dhaxayn doonaan ee Cabdirsaaqna ee doorka uu qaatay waa doorkii uu xaq u lahaa waa doorkii hoggaaminada lagu yaqaanaa wogii waa boqol iyo labaatan guuradii ka soo wareegtay awoogii markii uu sameeyay dibadejinta dadka gobolka Sool Degan waa markii awoogii uu sandaladii u lahaa Axmed Dowdar uu uga tanaasulay ummadiisa intuu noqon lahaa hoggaamiye dhaqameed ku xiran Ingiriis uu uga tanaasulay inuu dadkiisa raaco oo aan loo hebel soo xidhi hebel soo xidhi sida cuqaasha iyo jifafka u isticmaali jiray Ingiriisku intaasaan rabaa inaan u sheego maanta halkani waa taliska dad badan 17 sano oo ku dhawaa deganaayeen deesaas uma ugu dambeyn doonto meel kasta joogaana ilaahay idankiisa barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaama siibahan waalidka qurbaa ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin quraanka kariimka ee culumta shariicada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul quraan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xiftiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysaa waxaa ka mid ah barashada xiftiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faahfaahinaynta dheerna waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashada idinka muuqda raxiim meesha aan taagnahay waa meeshii cabdulla iyo cabdikariin dulmiga inta lala soo aaday oo niman meelo kale ka yimi oo moodaya inay ku badbaadayaan darada ay la soo aadeen halkan fariin baa wadaa oo cus oo kabtan ayuub iisoo dhibay waxay uu yiri jamaahiirtii igu salaan horta waa salaamayna anoo faramadan maanta ma wade madaxweynihii hartiyeed noo soo socda dagaal kale waa gelaya raggana waa iska dhicinaya xadka iyo xuduudeeduna waa laamaha gaatama weeye marka aan istaagnay intaa danteeda ku aragna waa soconna ilaa Hargeysa haday tahay inta halkaa ku dhibato waxa leeyahay Allah u naxariisto wiilashaa shahiiday waxa leeyahay Allah u naxariisto war wallaahi billaahi tallaahi dayuus dayuus dhalay baa tahay ninka inta gurigaaga kugu soo dhaco oo xaaskaaga ilmahaaga aad u ogolaataa dayuus baa tahay nin kastoo hartiya oo qori qaadi kara haddaad dalka dibadda aad joogto haddaad gudaha joogto ninna ha ka baqin soo bax taalada animow haddaad xabad ridi karta rid furinta tag ninku mar buu dhintaa fuleeguna 200 jeer buu dhintaa gal dagaalka ragga iska dhiciya
وبمنا هذي شغو حضار عرفتوا نين سكن هنا نين سكن هنا ومعي وانا قبل هايوي وانا حدوني وي بس كديان كانوا حليين قب بحي دوني يعني على كهلك هاي وحرام وريا بطلان بالي الكعبسين يا الكعبسين يا لي الكعبسين بطلان بالي يرى انا تندستو بطلان بالي وحان جيتي واتهي بس دمبل دخوتهي ايونا وحاوتهي بس دمبل ديهيغا يا الله يرى يا منافق منافقين بانو لحتي لكن واحد الرواح وحنا قلنا هنا كويس عبتنا جرادة كودي هالكن شوية هنا عبد الله هيدري كوا قربة شوية كوا دبده شوية كوا كراس نقوم تلا إلى إلى كود أريمي أرتم بقولن ولا هيسكن سكمت كده جاي بحمر نو شوية بقولن أو سكمت أو مدبا مدك كده كده قصية لما دي كرو لما دي كرو وكوا عليا وكن نقصية كراس ترك بعوف فدي أنا وقع حيني هلا يدي قمي كرسي هذا كان حسون وانا الله كبقين ناس كان يديك حقوق الإيرادية دفاع بارماك كدفاع ما شارتان كدفاع هند الشاقة انا يارتين ان قلنا ما انا اقول ان مسيرا يوانا يدي سأقول حسون اما كان يارتين هاي مرك كانوا كان حسونينا انا عندك كان قصر ان معيد ما كان حسونينا إنا نوقف بدلنا ما تدري كنا حسونينا إنا نوقف سنا معيد ما كنا ورجال زيالك ورك جرادة هلا هو بيو وكاسا ولاش لا والله يا ولاش أي لا يراس يوم عسنت وقت يا ولاش أنا شان سودو مجال كذا باتنا دولي كمان ما يمشي يا شو يا